Somaliland la sheego dhan Soomaali waa horta haaf Soomaali waaye jeex sagaaro waaye gus afkiisa hore anaga naga go'ay waa Somaliland laanta la sheego hooyadiin ana wasarey Puntland hooyadiin iyo dhiladeedan dhashay ana uma soo socdo laftirkooda silkooyadooda u shoogaan soo kama dhalan ana wasaacasna loo ka baxay just know saacas laga bilaabo kani waa mid ka mid ah superstar-yada ama xidiga fanka Soomaalida ee jiilka cusub ee xilligan jira balse hadda waxa uu u muuqdaa qof sarqaansan oo cabsan cabayna waxyaabaha maanka duuriya isaga oo si toos ah ama live ah uga soo galay aaladda Instagram-ka waxa uu aflagaado weyn u geystay maamulada Puntland iyo Somaliland ku darso xidigan waxa uu qabaa'il ahaan ka soo jeedaa deegaankiisuna uu yahay dhulka uu ka aramiyo maamulka Puntland dhawaan waxa uu soo qaaday hees uu ku amaanayo maamulka Somaliland isagoo oo sheegay in uu mar un jecel yahay in fankiisa uu geeyo magaalada Hargeysa halkaas oo uu rabo in uu mar un show uu ku qabto balse dhammaan riyooyinkaas waxa ay noqdeen kuwo halbacaad lagu lisay kadib markii live-kiisan uu aflagaado ugu geystay maamulada Puntland iyo Somaliland Puntland oo uu ka dhashay waxa uu sheegay in uu isaga baxay sidoo kalena uu ku biiray qabaa'ilada kale ee daga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya haba ugu badnaatay Galmudug waa kan nala dhageyso fanaanka uu arintaas ka hadlaya hooyadiin ana wasarey Puntland hooyadiin iyo dhiladeedan dhashay ana uma soo socdo laftirkooda silkooyadooda u shoogaan soo kama dhalan ana wasaacasna loo ka baxay just know saacas laga bilaabo hooyadayna waa abgaal aabayna waa habargidiraan ku dhahay silkooyadoodna ana wasaa ku dhahay saacas laga bilaabo nin sacdaan ahaa ku dhahay oo reeyilowla ah inta kalena ana wasay waalidiintoodaba ilaa idan dhashay nacal wala yaab dhinaca kalena Sharma Boy waxa uu mar kale ka hadlay arinta Somaliland iyo ka go'itaankeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxa uu sheegay in Soomaaliya jeex kamid ay tahay isaga oo tusaale kale oo aan habboonin soo qaatay mar kale dhageyso Somaliland iyo wixii Soomaali necab oo Somaliland kamid ah oo Somaliland la sheego dhan Soomaali waa horta haaf Soomaali waaye jeex sagaaro waaye gus afkiisa hore anaga naga go'ay waa Somaliland laanta la sheego Soomaalinimo inta kumenta inta qulubta oo Somaliland inay Soomaali tahay inta qulubta Somaliland iyo wixii Soomaali necab oo Somaliland kamid ah oo Somaliland la sheego dhan Soomaali waa horta haaf Soomaali waaye jeex sagaaro waaye gus afkiisa hore anaga naga go'ay waa Somaliland laanta la sheego Soomaalinimo inta kumenta inta qulubta oo Somaliland inay Soomaali tahay inta qulubta haddaba muxuu u muuqan doonaa fanka Sharma Boy maadaama xaaladahan iyo erayadan aan wanaagsaneyn ay ka soo yeereen wax badan ay u dhimi karaan taageerayaasha uu ku leeyahay deegaanada hadda aflagaadada uu geystay kaba soo qaad deegaanka iminka uu rabo in uu heesaha ka soo qaado tagana maadaama hore uu u sheegay in uu mudana Muuse Biixi telefoon kula hadlayo una saxiixay kana dalbaday in uu u saxiixo in aan la xireenin askartan hortaagana laga leexiyo magaalada meel laga seexiyo hooyadiin ana wasarey Puntland hooyadiin iyo dhiladeedan dhashay ana uma soo socdo laftirkooda silkooyadooda u shoogaan soo kama dhalan ana wasaacasna loo ka baxay just know saacas laga bilaabo hooyadayna waa abgaal aabayna waa habargidiraan ku dhahay silkooyadoodna ana wasaa ku dhahay saacas laga bilaabo nin sacdaan ahaa ku dhahay oo reeyilowla ah inta kalena ana wasay waalidiintoodaba ilaa idan dhashay nacal Somaliland iyo wixii Soomaali necab oo Somaliland kamid ah oo Somaliland la sheego dhan Soomaali waa horta haaf Soomaali waaye jeex sagaaro waaye gus afkiisa hore anaga naga go'ay waa Somaliland laanta la sheego Soomaalinimo inta kumenta inta qulubta oo Somaliland inay Soomaali tahay inta qulubta Somaliland iyo wixii Soomaali necab oo Somaliland kamid ah oo Somaliland la sheego dhan Soomaali waa horta haaf Soomaali waaye jeex sagaaro waaye gus afkiisa hore anaga naga go'ay waa Somaliland laanta la sheego Soomaalinimo inta kumenta inta qulubta oo Somaliland inay Soomaali tahay inta qulubta